Ladies and gentlemen, boys and girls, all Somali buddies, welcome to Somali Star Online Training. Contact Gmail, Yahoo, Hotmail, and direct number, tutorial and full training, protocol of the English language. Bismillahir Rahmanir Rahim, dhamaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ardayda la socota casharada Englishka, barashada luqadda Englishka, iyadoo taxana ah Somali Star Online Training. Iyadoo aan ka baranayno tutorial and full training protocol of the English language waan fujinaynaa mar walba waa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed oo ardaydii jecleed casharada kala duwanaa ee luqadda Englishka. Maanta waxaan qaadanaynaa casharadii hore mid ka mid ah oo buugga labaad ah oo horey aan u soo dhaafnay ayaan mid ka mid casharadii aan soo dhignay qayb ka mid ah kuwaan kasoo tagnay ayaa mid ka mid a qaadanaynaa. Marka casharada inay taxanaha ahaa ayaa halkaa inooga soconaya. Marka dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo ardaydii jecleed barashada casharada luqadda Englishka ayaa inoo soconaya. Marka waa muhim jiddan. Marka casharkeen wuxuu ku saabsan yahay granny verbs oo ah haweeneyda ah oo buur ah ama faqri ah. Marka casharkeen wuxuu leeyahay the picture of the lesson baa jira oo aan ku baranayno. Xaafadan waa xaafadii qaniga, xaafadana waa xaafadii faqirada. Gurigan guri waxa weeye poor house, kuwan waa rich. Marka waa magaalo la kala qaybiyey. Xaafadana xaafadii dadka masaakiinta ay deganaayeen, xaafadana waa xaafadii dadka lacagta lahaa ay deganaayeen. Marka granny verbs waa casharkeenii hordhaciisii ayaan qaadanaynaa. Marka casharkeena soo gudagalaya waa halkaas uu casharkeen ka soo bilaabanaya. Marka granny verbs: Mrs. Verbs was very old and bored. Everybody, Mrs. Verbs was very old, was landa ah, and poor, faqrina ah. Everybody qof walba in the neighborhood, xaafadeeda ama deriskeeda koorad waxay ugu yeeraan her granny Verbs and try ayagoo isku dayaya to help inay caawiyaan heyada. Some neighbors, qayb ka mid a deriskeeda, come in each day ayaa maalin walba u yimaada and cookied waxay u kariyaan meelis cunada for heyada. Others come, kuwa kalena way u yimaadaan and clean ayagoo u dhaqaya hair room, qolkeeda nadiifinaya and clean hair room, qolkeeda nadiifinaya. There was, waxaa ahaa little furniture, xoogaa furniture ah, sariir iyo kuraas ay isugu jira in the hair room, qolkeeda. It was wuxuu ahaa small, mid yar baaxad ahaan daag mugdina ah and almost ugu dhowaana in bit eber ah, mar walba eber weeye qolkeeda. There was, waxaa yaalay a bed, sariir and iyo a table miss and there were two chairs, iyo waxaa kaloo yaalay laba kursi. In winter, jilaalka, neighbors deriskeeda sometimes mararka qaarkood booked call, dhuxusha ayay u keeni jireen and lit a fire, wayna u daari jireen dabka oo qabowga dab ayaa laga daartaa and lit a fire, dabkana way u jaari jireen. But granny's room, laakiin qolka granny was often badanaaba very cold, aad ayuu u qabowbaa oo wuxuu ahaa qol qabow badan leh, maadaama qof aan lacag haysan uu qolkaa leeyahay dhuxul iyo mar walba lama shido. Marka wuxuu ahaa qol aad iyo aad u qabow mar walba. Marka granny's lived, granny waxay ku nooleed in poverty, faqri, all her life, nolosheedo dhan. She died, waxay ku dhimatay at the age da'da of 84, 84. Then her neighbors, dadka diriskeeda ah, got a big surprise, waxay la kulmeen layaab. She left, waxay ka tagtay 50,000 pounds ama 50,000 US, konton kun oo dollar ama konton kun oo bam baa dhihi kartaa. Marka waxaan baranaynaa comprehension prece and composition. Comprehension prece waxa way soo koobid aan samaynayno, prece-na waa soo koobid weeye. Comprehension waa soo ururin, prece-na waa soo koobid and composition annagoo curiska diyaarinayna. Prece marka waa lasoo amaahaystay, prece looma aqrinayo, prece baa la oranaya, waa faransiis baa laga soo amaahaystay. Kelmadda waa kelmad faransiisa, prece baa la oranayaa. Comprehension, soo ururin, prece annagoo soo koobeyna and composition ka diyaarinaynana, composition curis ka samaynayna. Answer, jawaabta this question, su-aalahan not more than 50 words, waana inaysan ka badan konton eray, waana inaysan ka badan su-aalaha noo soo socda konton eray inaysan ka badan baa la rabaa. Marka did granny Verbs
waa casharkii aan soo qaadanay su'aalihiisii baan qaadanaynaa. Did Granny Bobis leave it in poverty all her life? Granny Bobis miyay ku nooleed nolosheedii oo dhan faqri? Did her neighbors help her? Deriskeeda ma caawin jireen? Iyo did they cook meals? Cunaday u karin jireen for her iyada every day maalin walba or not ama maya? Did they clean it her small poor furnished room? Miyay u firaashi jireen qolkeeda sida liidata u goglan? Buur faqriga kaliya maaha, waa sida liidata ayaygu jirtaa. Buur furnished room qolkeeda sida liidata u goglan miyay u firaashi jireen ama uma nadiifin jireen? Did they sometimes mararka qaarkoodna light miyay u daari jireen a fire dabka for her iyada in winter marka jiilaalka ay tahay? Answer marka jawaabtii lasoo koobay baan baranaynaa. Granny Bobis qofta la yidhaahdo leavid waxay ku nooleed in poverty faqri all her life nolosheeda dhan. Neighbors dadka deriskeedana help way caawin jireen her iyada. They cooked meals waxay u karin jireen cunnada for her iyada. Every day maalin walba they cleaned waxay u nadiifin jireen her iyada. Some small poorly furnished qolkeeda sida liidata u goglan. Small waa yar baaxad ahaan, poorly faqri si liidata, furnished room qolkeeda u goglan ayay u nadiifin jireen. They sometimes mararka qaarkoodna lit a fire dabkay u shidi jireen for her iyada in winter markay tahay jiilaalka qowga jiro. Granny Bobis died waxay ku dhimatay at the age dadal ah of 84 sideetan iyo afar. Everyone qof walbana, everybody bay la macna tahay, everyone qof walbana got a surprise waxa ku dhacay layaab. She left waxay ka tagtay 50,000 US 49 words baan kusoo koobnay. Marka waxaana laga rabay inaan kusoo koobno waxaana laga rabay inaan kusoo koobi karno content ee marka waxaan ka dhignay 49 words baan ka dhignay. Marka cashirkii yaraa oo aan qaadanayni maanta oo ku saabsanaa Granny Bobis, inta ayuu nagu eg yahay. Marka barashada luqadda Ingiliishka, Protocol of the Language, iyadoo aan ku baranayno ayaan halkan ka noga sii soconaya casharadii taxanaha ahaa. Marka dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo ardaydii jecleed barashada luqadda Ingiliishka iyadoo taxana ah ayayna socotaa. Marka ardayda lacagta iska bixisay waxay la soo xiriiri doonaan Skype-ka ayay ka qaadan doonaan. Skype-ka ayay macalinka conversation-ka la sameynayaan. Skype-ka ayaa conversation-ka laga sameynayaa casharada markay qaataan kadib. Marka dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo ardaydii jecleed casharada luqadda Ingiliishka, laysankii maanta inta ayuu nagu eg yahay oo nagu dhammaaday. Marka waxaan soo gudagalaynaa meeshii oo meenbontigeenii halkan bejkeenii aan ku qaadanayna cashirka. Marka waa muhim jiddan mar walba inaan la soo xiriirno contact gmail yahoo iyo hotmail. Dabshiila konton doora ayaa ku shubaysaa marka cashirada rabtid. Skype-ka conversation ayaa macalinka la sameynaysaa. Marka Skype-ka waxaa ka helaysaan, hotmailkan ayuu ku xiriiraa. Skype-ka online ahaan baan ku xirannahay. Skype-ka si online ah ayaan ugu xirannahay. Marka hotmailka ayaad ku raadinaysaa Skype-ka. Marka waxaa la soo xiriiri doontaan gmail, yahoo iyo hotmail iyo weliba direct number oo toos ah la soo xiriirisa macalinka haddii aad doontid. Waxaa kaloo la soo xiriiri kartaa Skype-ka qadka Skype-ka oo laga qaadanayo casharada qaybtood conversation-ada iyo su'aalaha iyo jawaabaha loo isku weydaarsanayo qadka Skype-ka. Marka dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo ardayda jecel luqadda barashada Ingiliishka, English to Somali, waa inta ayuu noo gayn. Waana Maxamed Iglan oo loo yaqaan Maxamed Axmed Barre. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatuh.